kulan wanaagsan ku soo dhowaada barnaamijkan xogaa dowladda aan ku dahrugno warbixinada Soomaalida iyo xogaa diblomaasiyadda ee degal kasta. Xogtani waxaad uga bogan doontaan Turkiga oo gagax geliyay Greega gantaal daqiiqada gaadhaya caasimadda Greega oo hadal haybada dhaliyay dalka Greega, iyo madaxweynaha Turkiga oo sheegay in dartii gantaalkani loo soo saaray cadowtinimada ee Greega. Xog muhiima ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ukraine oo hameen korontala'aana ku hoyatay, iyo Maraykanka oo si hoose wadahadal ula galay Ruushka waxaa sababay iyadoo markii ugu horreysay ay wadahadleen wasiirka difaaca ee Ruushka iyo dhigiisa Maraykanka maxay ka wadahadleen, iyo macluumaad kale oo ka sii muhiimsan ayaad ka bogan doontaan. Waxaana sida caadada ahayd falanqayntani si toosa noola falanqayn doonaa Maxamed Cawaale. Maxamed Cawaale, aad baan kuu mahadcelinay mar kale inaan ku kulanno barnaamijkan. Farxad bay noo tahay ee ku soo dhow falanqaynta xogta shiile. Bismillaahi raxmaani raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baad umahadsantahay shiile, aniguna saasi leeg baan kugu mahadnaqaya. Turkigu wuxuu tijaabiyey gantaal qalidhaan ka dhaliyay Greega ay loolamayaan, maxay tahay sababtu? Waxay tahay horta waxaan jeclahay dhegeystayaasheena inaan u macniyo ujeedada annaga ay naga tahay inaan waxyaalaha ka dhacaya caalamka weliba dowladda Islaamka ee soo kacay hububka uga samaysan ee muhiimadda ay annaga noo tahay inay dadkeennu fahmaan baan jeclahay. Ta ugu horreysa, Turkiga hububkan cusub ay samaysanayaan waxa ay halis ku yihiin waxa la yidhaha statiskoga. Statiskogu waa reer galbeedku sistemkii lagu maamulayo adduunyada ay ku haysteen inay kasoo baxayaan. Waa dad kolkii hore qasnad lagu hayay amba karton lagu hayay box lagu hayay oo ka baxaya. Marka reactionkoogu hadhow toole inaan ogaano waa muhiim, because anaga wayna taabanaysa haddii dagaal hadhow toole ay dhacaan Mediterranean ka dhacaan amba ay ka dhacaan ilaa baaratayay dhulkeena Red Sea iyo Indian Ocean, anaga wayna taaban doontaa, ummadeena way taaban doontaa, oo dhulka oo dhan baa wada xidhmi doona dagaaladay dagaal dhacaan, oona cunde cunto xumi iyo dhibaato iyo nagu dhacaysa taas awadeed. Iyo weliba sida dunyada u socoto, dunyada soo socota inaan la socono waa laga maarmaan, waayo taasaan ku fahmi karnaaba xitaa dalalkeena saan wax u qabta lahayn anagu. Marka haddaa kusoo dhacdo su-aashaadu waa run, Turkigu wuxuu tijaabiyey missile, ballistic missile layra oo typhoon ugu magac dhabay. Waxaa ajiiba 516 kilometer buu duulayaa, waxaana soo saaray gantaalka typhoon layra kambaniga Rakuten layra. Waa kambani Turkiga oo arrimaha ku takhasustay oo ay dowladdu ay ka mid tahay afarta kambani ee ugu waaweyn ee private ee hubka soo saara. Marka Greeg waxa uga cabaadeen waxa uu gaarayaa labanlaabkeed, Greega caasimadeeda labanlaabkeed buu gaarayaa Izmir ilaa Athen. Marka Greega idil baa halis galay iminka, sidaa daraaddeed wuxuu uga cabanayo uu qaylinayay iminka. Xitaa ra-iisul wasaarihiisi wuxuu wala saaxi ay wala galeen dowladda Faransiiska weliba Macron dhowr bilood ka hor. Iminka marka iyagiibuu haddana qaylo dhaar u diray, uu yiri Turkiga waa kaa anigu igu soo socdaa, dagaal buu iyo rabaan inay ragga nagu qaadaan, annaga iskaga diyaarinayaan. Marka waxay ka dhigan tahay cabsidaasi inay keento inay reer galbeedku iyaguna ku kocay kaasoo kale u keenaan. Laakiin waxaa cajiiba dowladda Turkigu ilaa iminka kama hadal, waana arrimaha ugu fiican ay reer galbeedku sameyn jireen. Faahfaahin maysabeen, waxaa faahfaahin sameynaya oo weliba ariga iga yaabiyey jaraa'idaha maaragtay kasoo baxa Imaaraadka. Markaan eegayo maaragtay Imaaraadka weliba maaragtay yaa la yaabay Abudabay iyo Dubay iyo jaraa'idadooda, waxaa ila yaab aan la yaabanay maxay ugu mashquulsan iyagu Turkiga iyo Iraan iyo waxay soo saarayaan, maxay iyagu wax u samaysan waayeen, maxaas iyaga dhibta haysata Greega cabaadkooga, dhibta iyaga haysata maxay tahay? Ma waxay ka cabsi qabaan wadanada ay faraha kula jiraan ay Soomaaliya ka mid tahay iyo ay qasayaan iyo Jabuuti iyay hadhow toole oo Turkigu siin doona hubkan, mise isaga madaafici ka doonay ka wadaan? Waxaa horta walwalka xoogga leh hubdala'aanta ku dhaliyay Greega
وهذا الكيو مدحوين تركيا أردوغان ويري وعوري قتال كان عصب انتجابيني وحكي جواب يا وجدد يسون وياي عدو تركيا مركع عدو تركيا وعيه غريقة إنا جزيرة إسكو هايستانا أو غريقة جزيرة دلسية دقال كي كوبات أو فرنسيس كي إنجريس كو إسكو قبط تركيا أي سيينة ولي إلاي مكاي فريان أو تركيا غريبو يوكسي عبا يوكا عبسي قبا غريقو هذا الكاسين أد بيوغا ون حسي غريقة فرنسيس كو رحي تاوحو كسو سارة يساقور وزارة دارمياه دي بدي فرنسيس كو إن مروال بأنو أنتاقير دونو أري كانوا بروفوكيشي بويري waa dandaasi greek oo ku dandaasay turkigu way إلى الخليفة دي كلاد هذا واقو كي أتفهمي سنتين شاب قرر يكون بيلحظة تركو بسبيستا إنتاس عضا دي كل حب قرر سعوديس وصل عيالة سين دولة أم بأي رأي القبيتكو بسبعين إياه أم بكو لغسور ردو مركات تورسيد كل لغسور ردو الله سبيستا دي مر والب تاني واحا اي مهيم بد قطعي واتي واق يغري دقالة دي وكو قلي ليبيا أم باقو سيريا كو قلي دي باعتا دي كسو قادي واحا هيد kamikaze kan xalay ka dhin iraas sameeyay turkigu ugu horeeyay ee raadarada baartii daminay waxa soo saartay waliba to be calculated waa institute ki baartii researchiga turkiga scientific technology researchiga oo budgetka u biiri marka dalka waxa la dhaymay ka u dambeeyay taa soo saaray kaarki waa waxyaalaha marka aad doonaysid inaad ka badisid ama ka adkaatid ee adawgaagu waxa uu aad haystay inuu ogaado ma waxyaalaha sirarka ugu weyn ee dhigida military gaba ay ka shaqeeyaa wax weyn dawlad walba imika Iran iyo Turkiga indhaha lagu hayo akay waa dhawayta Turku ka qabteen rag journalist iska dhigayo reer galbeed oo Mareykan iyo Yuhuuda oo doonaya inay baartay ay soo sawiraan ama ogaadaan waxay sameynayaan warshadahan ee baartay Turkiga hubka soo saaray iyo ciidanka ugu haystaan mar walba taas waa muhiim way adawgaaga waxyaalaha jacayshaad u sheegaysa turkigu marka waxyaalaha uu sheegayo marka qaar kood waa waxyaalaha ugu tala galayaan laakiin kuwa sirta ah ma sheegimka tayfuun oo kale waxyaalaha waxaa dhacaysan aan ka hadlaynay xalay toore waxyaalaha keena waa degaraashaha siyaasadda iyo dowlad maamulka firfircoontooda waxaan rabay inaan dhageystayaasheena xasuusiyo dadka waxay isweydiyaan maxaa keenay maanta imika software ka IT-ga inay hindidu maanta aad ugu badato amba imika Mareykanka oo kale xoog badan qabsadeen waxa keenay oo dooreeyay taariikh yar oo gaaban waxa ka hadlayay nin u shaqayn jiray Microsoft-ka iyo ku dowladda baaratay Mareykanka waqtiga waa waqtigii George Bush oo baaratay oo bal dhaxnimada ka tagid horo bil kale tan iman dooro Microsoft waxa yali IT ga IBM ki iyo maratay Apple ki iyo company-du waweyn waxay u baahdeen way for the future that IT ga ku takhasusay laakiin qiimo raqiis ah lagu soo qaadan karo marka Hindiya Nigeria soo qaateen Philippines soo qaateen Malaysia soo qaateen waxay raadeen wadanadaasi waliba waxa ka walwalay wadanadaas oo dhan Malaysia ku horeysa xagga science in baartay technology iyo science marka waxay yiraahdeen waa inaan dhalinyar dibadda ka keenana oo qiimo raqiis ah laakiin se aan ku dhirigelina in high tech aad u galaan waxay tageen Malaysia tageen dawladda Mareykanka iyo waliba kambariyada la socda Microsoft wareeb Bill Gates ba xoogga inta la saaray Malaysia waxay ka yiraahdeen waxaan rabnaa inaad dhistiin iskuulo IT-ga lagu barto waliba software marka Mahathir Mohamed Raisul Wasaare ka ahaa waxa la isku diiday mooy laakiin wuxuu sheegay ninkani in kondishiyo badan oo adag uu hor dhigay inkastoo anagu ka filanaynay maadaama ay ka horreeyeen dhulka kale wuxuu yiri waa soconay waxa tagnay Nigeria
نایجیری برکان تگنی آنو بندیگنی اندی آوتسورسین بار رفنا آوتسورسین بیدادین این آن دلیر تینا حقا بارته ای تیگا با صوفوار که آن اوجهاینو ورنگا آوینو اسکولا ووینه نینا دیسنو برکا وحبان ارگلی بری مادام یکو لقد انگریس های وری وکو هدنان او ودنا با افریقا اخر ودنا او فرفرعوین لیکن وحان اوگانی برورته ادکیشن سیستم گوگوینو بکیانو محاکینه کرربشکا دولت دکس و قلب دکس و بحی دیکتاتر تو دیکتاتر میلیتر دیکتاتر ای دعو علیه با ادکیشن سیستم گوگه حتی باز کی با عرق بکلیا این حتی لا تخت میکران و دن ذکر با که هندیا تگنی بود دولت دی هندیا بر کنوت تگنی کسر دواده کامو فرن دیار برای نی نه واکا بنگلور بر کلاتی سیده میشه بنگلور لیرا ای لویا قانه با مارته سینک والی آف اندیا افر سینک دی بویری waxa soo baxay buu kubayaal dhalinyara anu baahnaayeen buuri waa ku imika de ay tagay ka wada shaqeeyay buuri imika xita qaar kood CEO day gaareen marka saad daraadeed nacam muhiim u tahay in dawlad fiican oo madax banaan oo xagga de horumarkooga dalkooga dooraya wayay aad baa sadan mudane maxay ugu dambeeyay dagaalka Ukraine iyo Ruushka dagaalka Ukraine iyo Ruushka Ukraine horta gobolka u dhacay سر حالی شیعی نبا دروکی کمیکازی اد بودا وای آوا یه حالی با دلکی اکرد ماجورت ور مگرلو هو وینا ودم تریگه مجران کل که هر وحات کتوس ایسا اینو روش کدگال توس اونو کو قاضی باید دوری اون اینفراستراکچر کا ایران کاییو ولی بو حدودی روش کو مرکو اوجی بچوچی دولت سلنسکی او یه گرا او حق داره ایده کوک هم کوک یه داره این ای کل که حرکت ایده که اکرین ایلووره گن دلک به کلووره گن ای وقت که افکبیان ای سیاست اصولی مادیون روس که ایشیان لکی وحنا سیب در را رقیب که کجا حق بته او نمکر ماره تی لعیه دن بیلیس و داره که ای کوک بیا ولی بسیار برای کیو ای قعدت رقعة قعدت لگه گریه ای کل عجیستن مرکا سو آرکی در روش کو یهوب یه دتاله در اسبای لکه ری مرکا لکین مثل ایفلی نیم مرکا دخویه دم مرکه کو وحی کر وحال قسم کن نقطه اینه لحظه و مرکو گوری سال یابی وح اگر عیلا بدو وح اگر عی وزیر ک دفاع مرکه کا یا اگر عی دیگی س روش ک وحی سکو لحظه و دیده اینو صحافت دو فافایو، لکی تاسو وحی کوتوس ایثابی نه دید دیوک اون دو دلاره برات ایثابی یه فلاقین تبرای که یه ودنا ذکر وحی نه دید وحی تاسو توس ایثا اینو مرای که کیسه چلای تاسی نه حق اون ماه لکی کلا وح کرو حق ایمیک ناو عیوب بقیان اینی ارشی کسوس عده، اما دورش دو سوس عده نوامبر سیدی دیده دعای برلمان که این ای دموکراتی حتی قدیسی ای را در دبات نو که نیسا دگل که دیکرین دبات نو که نیا وحن نگفه ایدی سنه یا ریپبلیکا که شعب کی با بارت نگو کاسن حتی وحن ما تا دعای شلی گوری رو دلیر رو حتی جلتا کانگرسا او ایران عمر یا مرای والا کرده اسکو گروب هاین و پروگرسیس لوی اسکو یاران او لوی خانید ای او سی بلینا نیویورک بکس و بحدا waxaan u maraynaa wariba degmada Brooklyn ee kasoo baxda waxay sameeyeen wax la yiraahdo shir ee u qabtay xaafada kasoo baxaysay karbaash bay dabada u qabteen waxay ka yiraahdeen khayrad baatay wadna khayaantay maanta waxa uu odaysay in maratay dagaal nuclear ah oo Ruushka la galo odayga waa la khalkhalsan Bidenna rag baa ku shaqaysanaya ma anagu waxba ku haysinay kuugu odaynay این ادبار تا یه رگ نگه ایلایسیده از اینکه میگی بر راه دیگر که وادر رکتی میکنی که تبیکی راده وای حناق دی ها وادر رکتی وای حناق دی آنوگو معدین لکین آنوگو واقع سر جدار روش کو اینو اکریس او گلو مرکا با بیت به هدر وی تور او ودرا دکل او ایس آسیا او گلی دیم هم مرکز سر جدی سبلاگی وای مهکنی لکین اول بطور ما میکرای این هد عمری کوز دوسو اینو لحیده روش که یاد ولید دکل که هست او چرا علش؟ وحنا مرلی دواقع ایو ول که شعب کی مراکش کلا یه دکالی یو سیح مانه یا که و کوده
نولا وان اركيا يا غاسكي يا سيقا اليوبيا يا عبسيدي لغا عبسيدي ولا لي يا رشاش بالاقلي دورا دقالها بيكوز روش كدرادين واحد او كبقى يا النبوكراتكو إلا قبروجي لبدا أقل أقل كسردك إيا أقل كرفرسوستيفك إلا قبروجي ريبوبليكاكو إقاطان حتى قارباكو دلاعيني أو الدبوكرات ولها حتى السعودي قوح واحد نوصى بينا يا دالال تراب يبا تلفور هو سأدري إيا كيرا وصد قوية أو بقر كسعودي كالا كوير أبكي إلى نوفمبر في دي دين oo hakeeyeli oo production ka dib marka bay markaan aan badinar Biden uu ku guulareeyo Biden uu ku guulareysto ee siyaasadda dabada ma dhaawacaysa ee dimuqraadiyinta doorashada taasa looga cabsii qaba sida runta waayo waxaad moodaa dadkii Mareykanka ku gigti ugu horeeyay baahina imika intoodii badnaa inay yiraahdeen maxaa ku dhibanayna maano ukraine baro dhibanayna xitaa dagaalku talabaadna maratay putin dhajibaadiisi kolkoor waxay moodeen ay media ga bareyka ku baartay majority ka waxa la maanta ku ugu codeer tijaarta wada kaalay billionaireada leh iyo kabriyo weyn oo waxa la baartay billionaire ah oo waliba iyagu interest ku leh ee hubkani maratay la iibiyo bareyka ka ay hubabka ka mariyad waweyn oo ka sameeya waxa la yiraahdaa military industrial complex baleda oo iyagu investment ku leh teeda labaad xitaa qaybi kale waxa jira petrolki ka bareedi petrolka oo iyagu la loobi xooga oo raba ruushka inaan la jilbo joojiyo la burburiyo sida ay gaaskiisii waxa uu dhanba gacanta loogu dhigo dalka la kala diro laakiin waxay arkeen inay shaqadaasi shaqeynayn imikaan xitaa waqtiga gaabana demokraatku iyagu waxa uu arkayaan inuu dhaawacayo marka sheekada imika wada hadalkaru imika hoosta oo bilaabayo waa message la diray abafarin ay dirayaan ilayeen waan in baqalay nabadgelyada keenayna aad baad maasantahay mudane waana kaaga mahadcelinay markasta falanqayntaad qiimaha badan dabcan aad uga faa'iidaysid bulshada soomaaliyeed ee fahmaysa af soomaaliga adam mudan sheeni horta aad iyo aad baad u baasantahay aniga ku dhaydu waxyaalaha aan jeclaa oo rabay dadkayga in la wiyaad iyo dhib yaraysay intaana waxaan ku leeyahay jasaaka la khayr ujeedadeennana waxa weyn inaan dadkeenna aan ay iyaguna ay ogaadaan oo adeecadahani propaganda ee adduunyada kala socda ama dadka kale ay wataan inaan u daydamaha annaga shaqadeenna waxay tahay inaan ummaddeedana maaragtay ay helaan war kale oo ka gadisan oo weliba afkooga ku baxaya aba falaaqayn oo luqadooda ku baxaysa laakiin dad qura kaga tagaya Soomaalida Mareykanka joogta waxaan leeyahay inay codeeyaan ay codeeyaan maanta ay soo baxaan laakiin inay codeeyinoon waa la codeeyaa ayna codeeyaan xisbigay maanta u arkaan inuu faa'iido leeyahay waan ogahay Soomaalida majority ga waxay ku oranayaan anagu dimuqraad baan naga ku oranayaan waa sida Soomaalida kale diyaa ku xagoo anagu liberaalkaan u footayna sida maaha ujeedadeedu waa maxay waxaa la soo saartaa sagaal qodob imi ka dhawaan soo saarayna intayada maratay imi ka joogta Colorado Denver Colorado ka war hadalay afato sagaal qodob baa soo saaray sagaal ka qodob ee siyaasiinta demokraatka republikaanka hor dhigayna cidii kolka sagaal ka qodob waa fulinayna yiraahda yar qodaynayna tii markaas waxaan jeclaan lahaa taala inaan barnaamij kooriya ka dhigloon u macneeyno dadkeena adiyad adiyad adabaas da barkale adabaas